yurubay weli la isma gaarin baan filayaa fankaaga sidaan markii horeba sheegay waxay dhihi doonaan dadweynuhu yurub waxay tiri last year baan ku soo biiray fanka laakiin waxay u heysaysaa sidii fanaanad in badan ku soo jirtay waa gartay fan maxaad ugu talagashay habeenkan ciidda farxadda inaad mar labaad dadweynaha ku daawanaya aad kaga qayb gasho heesta labaad aad inoo soo qabanaysa maxay tahay jacayl baa leeyahay jacayl baa leeyahay magaceedaba waa jacayl soconaya waa gartay yurubay heestaas maxay ku saabsantay qisadeeda yaa sameeyay erayadeeda laxanka yaa ku laray heesta laxanka waxaa iska leh Cabdiqaadir Firfil Mirahan ana iska leh de waxay ku saabsantahay inuu isfahmi karto amnina waa filayaabo de magaceedaaba jacayl aho magaceedaad ka dhadhansanaysaa waa tahay waxbayaan hadal idinku daalin hadaba aan idin kala dhexbaxo yurubeela iyo heestii labaad ee jacayl daawashaha boona